وهاجاج وحن عاوز ست توصة ورئيس ولا يلندن قدوميها حزب ودني عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن عرو وما أنت الشر جرائد كوقبتي مجال هرجيسة عبد الرحمن هدي مقليسو كسر BBC صومالي ما أنت واحد قبتين شر جرائد شركي إنه محيا هيدو جديدة أود ما تنتهي سوينا كسب مفهوم مغلية ujeedada shirku waxay ahayd inaanu ka warrano xaaladda guud ee dalka haday tahay amni haday tahay dhaqaale iyo arrimo kale oo khuseeya arrimaha Somaliland waa gartay sanad ku dhow ayay ahayd markii doorashada Cabdiraxmaan uu kaaga adkaaday madaxweynaha hadda xilka haya ee Muuse Biixi Cabdi sida howlaha Somaliland ku socdaan ma ku qanacsantihiin ka xisbi ahaan guud ahaan dee dhaliilo badan xukuumaddu way leedahay waxa kamid ah kuwii aanu maanta ka hadlaynay oo laga rabay xukuumaddu inay wax ka qabato haday tahay arrimaha dhaqaalaha iyo sicir bararka haday tahay amniga haday tahay adeega guud marka xisbiga mucaaradkana waajibkiisu waxa weeyaan dal kasta ama Ingiriiska ahaada ama Soomaaliland ha noqdee dabagalka xukuumadda iyo dhaliilaha xukuumadda iyo toosinta maanta markii shirkaaga jaraa'id waxa ku jiray in ay madaxweynuhu ay la sameeyo ama la mariyo sharciga xisbiyada ama sharciga doorashada arintaasina waxaad sheegtay inay ka horeyso tilaabooyin kale oo fara badan oo la soo maro marmar ma muuqata inaad adinku ragaadinaysaan dawladda hadii ay wax qaban lahayd ma ragaadinayno laakiin dee waa xaqiiqo jirta oo aan laga boodi karin xaqiiqooyinkan joogin waxa kamid ah in saami qaybsigii kuraasida golaha wakiilada xal ka gaaro madaxweynuhu in arinta kootaha ee dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay xal laga gaaro in xeerkii baarlamaanka iyo xeerarka kale doorashooyinka la sameeyo arintan anagu soo jeedinay waxa ahayd arinta commissionka oo qayb ka ah arrimaha doorashadu u taagan tahay waa gartay Cabdiraxmaan waxaa laga guuleystay doorashada sida aan haday ku sheegay muddo sanad ku dhow ka hor xisbiga wadani ma laga yaabaa in hoggaankiisa wax laga bedelo si doorashada kale u yeelata dardar cusub iyo dhiig cusub midaba xisbi dimuqraadi iyo doorashooyinkiisu way soo socdaan waana suurtagal in wax laga bedelo in sidiisa loo daayana waa suurtagal laakiin doorashada soo socotay ku xiran tahay taas gudoomiye mar dhaweyd waxaad u safartay gobolka Soomaalida ee Ethiopia halkaas safarkaagu muxuu daaranaa ku yara saxay waxaan u safray Addis Ababa oo xarunta dowladda federaalka Ethiopia asayeeshan waa la socday arrimuhu sidii uga socdeen kilalka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Ethiopia oo runtii ka socdo isbedel weyn oo saameyn ku leh dhammaan gobolka Geeska Afrika maamulka halka hadda laga sameeyay kilalka Soomaalidana waa bogaadinayna oo soo dhaweynayna madaxweynaha iyo xukuumaddiisa وماسنتا gudoomiye marar qaarkeed waxa lagu eedeeyaa in aad xasarado oo dawladda Somaliland ka soo horjeeda aad horinayso arintaas maxaad kaga jawaabi lahayd waxay ila tahay warkaasi waa ku tirkuteen waxa la leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin General Carre ama oo mardhow ka baxsaday Cornel Carre aan iraahdee oo mardhow ka baxsaday dawladda Somaliland oo Puntland ku sugan inaad leedihiin xiriir هذا الله رئيس كورير باتي وحوا سركال كتير سنة إذا كقرن كالسومالي لهن هذه تالله إذا هذا ندي سراكي شو دم رهرين نقندوها أنت سأديك سيدي أوران لا يطلع حليو قدومي هيه أنت سيدي أديك أوران لا يطلع حليو قدومي حلنتو ده مركي هورا inta ka fududeed bay ku fiicnayd ima kana xalka dawaa la sameyn karaa laakiin xalka koowaad wuxuu ku xidhay xukuumadda iyo taliska ciidanka anagu xisbiyahan diyaar baan u nahay qaybaha arrimaha qaranka ee nabadgelyada iyo guud ahaanba arrimaha qaranka inaanu doorkaan ku leenahay ka qaadan gudoomiye aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro
oo ah gudoomiyaha xisbiga wadani ee Somaliland. waad mahadsantahay.